كوبيو صدن صنوع قوسيقة جمهورية دا سومالي لان ايا وحا وكسو دوادي انتي هوري حكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي ايا قلانقل يدر درقلين وحا اي كودا ودامدا قارد يورو كاسيو لغا غاري قولا وحكو اولا يسيدا اوكالي حديد فران او اي ودامدا يورو بلايشان غارهان كوو دا وقتن كوين انجريسكا يا فرنسيسكا اللي بانا كاتر سن بارلمان كاتشموريا دا سومالي لان او كوسوغان ودامدا انجريسكا يا فرانسيسكا ايا وحا اي كولا ملاقاتين مدحدا ودامدا سي وار قرالا او لصود اي برتا او كولي اي هاي قولاها وكيلا دا تشموريا دا سومالي لان برتا فيسبوك اها اي نور بحينتين نكسو كوبين مقال كان اي قولاها وكيلا دا تشموريا دا سومالي لان صود اي اندقل كو دا فيسبوك ايا وحا لغو يدي وفتي كالصعدة بارلمان كتشموريا دا سومالي لان قولاها قورتي دا يسيدا اوكال قولاها وكيلا دا ايا وحا اي سفر شقوكو تشوغي ودامدا فرانسيسكا ايا انجريسكا وحنا اي كوا ملاقاتين مدحدا دلال كاسي اس اراقيو ايا كولا مميهيما ايا مالنتي شرايا هيد سوغي بيقبوبي وفتiga kani ayaa lagu yiri maqaalka kan oo safarkoodu ka bilaabmay waddanka Ingiriiska 18kii iyo 19kii Oktoobar 2022 ayaa waxa ay la yeesheen qaar ka mid ah gudiyada baarlamaanka waddanka Ingiriiska kuwaasi oo ay kulamo la qaateen kalana hadleen sidii ay Soomaaliland iyo waddanka Ingiriisku xiriirkooda kor ugu qaadi lahaayeen waxa intaasii dheer oo ay sidoo oo kale 26kii bishii 10aad kulan la yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska intaasii kadibna wafdigan xildhibaanada ah ee dagaalka aqoonsi raadiska kaga jira qaarada Yurub ayaa waxa ay u anbabixeen waddanka Faransiiska labadii bisha 12aad iyo saddexdii bisha 12aad 2022 ayaa waxa ay kulamo la qaateen saraakiil ka tirsan aqalka sare ee waddanka Faransiiska iyo sidoo oo kale wasaaradda arrimaha dibadda kuwaasi oo ay kala hadleen xiriirka iyo ilaaqaadka Soomaaliland iyo waddanka Faransiiska u dhaxay sidii kor loogu sii qaadi lahaa sidoo oo kale waxa ay kala hadleen ayaa maqaalkan lagu yiri isku xirka iyo xiriirka dhex maraaya baarlamaanada labadaasi waddan iyo Soomaaliland qodobka gundhiga uu ahaa safarada xildhibaanada tan ku maraaya qaarada Yurub safarka ee isugu jira wakiilada iyo sidoo oo kale guurtida ayaa waxa weeye sidii aqoonsi caalami ah ay Soomaaliland uga heli lahayd adduunka intiisa kale warka qoraalka ah ee kasoo baxay xafiiska warfaafinta ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay dhammaan kulamadaasi waxa ay ku soo dhamaadeen safkarada iyo guul wafdiguna waxa ay halkaasii ka sii anbaqaadi doonaan safarkooda ku wajahan wadamada qaarada Yurub kuwaasi oo ay galaan gal siyaasadeed iyo aqoonsi raadiska jamhuuriyadda Soomaaliland ka sii wadi doonaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed